sida lagu sheegay qoraal uu baahiyay xafiiska raisul wasaaraha Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo raisul wasaare Roble ayaa magaalada Muqdisho maanta ku kala saxeeyay heshiis ku kacay dhaqaale gaaraya 7 milyan iyo $2 billion, kaasoo qayb ka ah miisaaniyadda iyo lacagaha ku baxaya doorashooyinka la filayay inay dhawaan ka qabsoomaan dalka Soomaaliya. Sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay xafiiska raisul wasaaraha, deeqdan lacageed ayaa kaalin ka qaadan doonta fududeynta iyo dardargelinta doorashooyinka ka socda dalkaasi Soomaaliya. Raisul wasaare Roble ayaa dadaal xooggan ugu jira dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka oo mas'uul ka yahay, iyadoo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliyana ay ka bilaabmeen soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee dalkaasi Soomaaliya. Heshiiskan ayaa imanaya maalinuun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray amar uu ku joojinayo heshiisyada caalamiga ah ee galayaan hay'adaha dowladdu, taasoo raisul wasaare Roblena uu si xooggan uga soo horjeestay.